السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توانا أكسين داوض يال ملك الساد نقل سعطان كنا سور دوادا برنامج كاركتيدا دادوينها وهبين والبا حلي غانا وكلا أكاد داوضان تلفيشك عالمي غيساب برنامج كينا وحي نوالا باكو سوق قادنا أرميها بلشدة مركن برنامج كينا وحي نكو إيجي دونا قيمها أسعارتها وصلنا دادي وقدم بيهي سومالي لان مربا مركا كادن بيسا كروسيكا عيا sidii noo ogsoonahay sanadadii ugu dambeeyay bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland waxa ragaadiyay qiimo dhaca shilinka iyo sicir barar ballaaran kaas oo sanadadii ugu dambeeyay bulshada si baan u saameeyay taas waxay sababtay asxaarta kala duwan ee dalka yimaada maadaama aanu dalku lahayn wax soo saar inay kor u kacaan qiimaha asxaarta iyo dhibaatooyinka uu ku keenay dabaqadaha bulshada ee kala duwan daawasho wanaagsan magaalada Hargeysa kulanti waxaanu wadaagsan daawadayaal meel kasta aad nagala socotaan kuna soo dhawaada barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo xilliyadan oo kale ka daawataan TV-ga Saab waxyaabahan asxaarta kor u qaadaya waa rag alaab soo dejinaya wadanka keenaya dukolba sixirka ay ku keenaan ay ganacsatada kaga iibiyaan waxaa kaloo jirta ninka soo dejinaya waxaa jira qaar soo dejiya siine iibiya iyagu tafaariiq u sii iibiya oo marka iyagu laba jibaar ba sii faa'iidayaan marna marka ay soo dejiyaan alaabta isagu qiimuu kaga yimnaya iyagu laga yaabo saddex jibaar inay saaraan wixii loo soo dejiyey dee shacabkuna dee waad ku qasban tahay ninka inaad kaga iibsatid wuxuu isagu kaaga iibinayo ninka wadamada iminka suudaan oo kale sixir barar bay ka cabanayaan roodhida loo kordhiyey adaysan kusii socoto dee in laisku yaaco dee nin kastaba wax la boobo dadaan dee waxba soo geninin boqol kunoo doolar hamyeen ka shaqaystaa jira maantii dee markaa hadhato in laisku yaacan bay noqonaysaayo dee laisdhaco laisboobo horta ragga ganacsatada ah waxaan u dirayaa iyagu bal horta inay shacabka ugu naxariistaan dee ganacsiga waa la ogol yahay nabigeenuba sallallahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay inaynu dee wax tabcano in ganacsano laakiin dee inaynu dadkeena u naxariisanno oon dee aynu dadka hoose eegno maanta labadii dabaqadood dabaqadii dhexaa meesha ka baxday oo dabaqad sare iyo dabaqad hoosun baa jirta marka inay dabaqadaha si ay dadku isku soo gaadhaan inay dee dadka ka hooseeya ay u naxariistaan xukuumadda iyaga waxaan leeyahay dee horta waynu aragnaa in wasiir ganacsi baa la magacaabay laakiin waxa allaale wax uu qabta xataa ma jirto ninkaasi marka dee wasaaradda ganacsigu wax allaale waxay ku fadhidaa ma jirto dee iyadana waa in meesha laga saaraa dee inay shaqaynayn oo dee dowladdu waa kuwii amri lahaa ragga ganacsatada waxa ay bixinayaan laakiin dee maanta dalkeena madaxweynu ma taliya dee ninka lacagta haysta ganacsiga haystaa taliya dalka soomaaliland ambaba bulshadeenu waxay laba dabaqadood u qulata weeyaan waa dabaqadii hoose iyo dabaqadii sare marka wax ka dhex baxday dabaqadii dhexe marka dadkeena ganacsatadana hoos uma eegayaan dadkeenan hoose inagu ma lihin wax faa'iida ama wax product aynu soo saarno inu iibgeyno taasa ka koowaa inaga qaad bayna loo keenaa qudaar bayna loo keenaa lacagteenu waa la qaataa malaayiin dollar ba habeenkii hooyata oo u hooyata ethiopia hamburg muus bay nooga yimaada oo iyaga lacag baa u hooyata dee waxaynugu xeeran oo dhan waxay naga qaataan lacag unbay naga gurtaan inagu laakiin wax aynu dhiibnaa ma jirto ma jirto haa ama waxaynu la soo baxnaa waxaynu iibgeynaana ma jirto dekadahaasa wax inoogu dhow manfaca aynu leenahaya dekadiina waad artaa wala la wareegay oo dee dhibi walba lagu wareejiyey shacabka wax faa'iida ama dan ah oo ay leedahay oo faa'iidaha kusoo gelayaana ma jirto dalkana waxaa ka badan waxaa ugu badan dadka danyarkaa ee hal doolar wax ka yar maalintii waa cunaa oo aan dhaqaale haysan dhaqaalihiina meel ka soo galaana ma jirto waxay iibisaana ma jirto waa kuwa suuqa u soo wadayacaya dhallinyartii hooyooyinkii waa kuwa la wada fadhiisana iyo gidaaradii maalin walba dowladda hoosena aanay meel u samaynayn oo ay maalin walba lagaga gelinaya cagaf haddii halkaa iminka in yaraan ku darsada ee halkaa suuqa weyne shiraaqle haddii laba dabaq laga sameeyo oo dadkiina laga kireeyo dowladduna waxay ka helaysaa faa'iido dadkiina waxay ka helayaan meel ay galaan oo dee dhaqaalo badanna way soo gelaa wax si aynu dhaqaalo u samaynana ma hayno dee waynu inagii baa habeebsan dowladdiina cidna may jahayn inagiina ismaynaan jahayno ubadkiina lamana jahayn dee dabaqadii tiigu hoosiseed baanu imika maraynaa wax dabaqadii dhexe xitaa waynu ka hoosaynaa imika wax yaroo fara ku tirisa mooyaane laakiin waxaan ku leeyahay anigu maalin dhow waxaa dhici karta in banaanada gaajo loogu bartiyo oo cid walba banaanka iyadoo gaajo loogu yimaado iyadoo le maxaa hayo dhinaca laga dhaafo dee waynu ku sii socotaa hadde rawaynu aragna anu horta dowladda aan u shaqeeyaa horta dadka dhibtu haysta waa dadka dowladda u shaqeeya madax muuse mushaarkaas iyo madaxweynaha u yahay waa dadkaasi waa dadka ugu liita sababtoo ah dee waxay qaataan waa kaash waxay qaataan wax iska yar
مركز رادن مثلاً وكله مهرات دي قلنا بتوكان شو كله دولار بالاقو قرايا إن دولار مركز لاقو قراو كاش فيسو قصيتا قرقو كرادانا دولار بلقة دنيا لايك دولار بلقة دنيا بيري دولار بلقة دنيا دتك مشكلة دوغون هاي ستا ودتك ده دول دوش قايا مشاركة قاتا دتك هاي ده نبت كورو تاي أنا ملحونا ها تلو حمسو شيء لها إن هوسو إيجو een bulshadiisa soo doortay madaxweynaha ka dhigay oo uu ka dhinci kroonka uu eego laydki uu eego biyo uu eego macuushadu uu eego afartaasan madaxweynaha oran lahaa in uu wax ka qabto amba dal lacagto uu kordhiyo noloshiide een haas haas lahaato dadkiiba masaga waxba iska kari maaye lacagtiiba kuguma filaa diima laa imka lagu dhiibo malyan walaahi waa yaacaysan hadalkayn bay waxba iska kari maayse wax walba waxaan noqdeen cirka la geeyay xukuumadda de waxaan ku baaqayaa in de saxir bararka wax laga qabtaa dadka bulshada curyaamiyey la ciifii waa wax laga qabtaa dadka la yaada qof walba saxir loo gooyay laadaa inta wax sii ninka ganacsadii ee dalka alaabta la soo degaa gacanta isaga wuxuu doona siinaya saanad ay ku soo socoto ninka fooqaale horta nabad lagu jooga ninka fooqaale wuxuu ku joogaa inta dadkan ay nabad ku joogaan hadii maciishadu saan ku socoto ninka fooqaale dimaad sa ku soo jirimaysa marka madaxweynaha iyo dadka dalka baanta haysta waxaan leey horta dhaqaalaha gacanta ku qabtaan nimankan tujaarta alaabta dibadda ka keena ee isagii soo dejinaya ee meeshii retailerka furtay ee kaaroyonay ku qaadaya ee in laga daba noolaado ogoleyn ayuunba dadka deecuna hayaa ila tahay aniga marka nimankaasi inay deeyahay dadka uga baqdeen masaakiinta oo ay waxan dadka u naxariistaan xukuumadda loo hayn iyo waxaad wadaa lafteedu inay kaalinteedi aad baa sida wanaagsan uga maysoo bixin inay dabagal ku samaysaa baa hadmoogti waxan oo ay kala xadeeyaan baa mushtirka yaa oo ninka alaabta soo dejiya ay yidhaahdaan aad waad keentay dadku halkaasi daba ceeshaan faraha kala bax xukuumadda lafteedu way dhiman tahay ilaahay un bay leenahay oo day naga soo gaadhay alxamdulillah saarto halkii marasiyo dayr halkii marasiyo dabaqad iyadu hoose meesha ka baxday dabaqad dhexda dabaqad sir mas ku saaray ba een no maayashada dalka qaar gurudu waxa qaal gareen iyo waa ganacsatadu marka aan waxaan dhalanaa ganacsatada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhex nool dad baatiin idinkuba had marba soo marteen maxaradaas oo kale oo maxay hayday qaaliga diidisin marka bulshada ku qaal gareenaysan maxay hayday maayashada een maxay hayday hoos uga dhiga dawladuna ha kala hadashaa halka oo iyada ayno dawladdiya walaa dhibaato badan bay keenaysaa dhibaato badan dad badan baan awoodi kareen berigii hore ee kunka shan waxbuu sameen jiray maanta waxba ma sameynayo 500 baa hawada ka sii baxaysa dawdayaal intaa waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Saab barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanay qiimaha maciishada ee marba marka ka dambeeya korsi kacaya imkana aad ku wareejiyo magaalada Burco iyo wariyahayga Shaakir Cabdi Axmed halkani waa bartamaha weyn ee suuqa magaalada Burco barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa maciishada kacaysay maalmahan bisha korka ku imanayo saameynta leeg ayay ku yeelan kartaa dadka danyarta ay ku dhaqan magaalada Burco waxaan leenahay in ganacsatada inuu leenahay in waxaan leeyahay in waxaan ku jiraa ganacsatada wariyahay ka baqa oo waxna ka soo yibinaysan dabada war dadka wax yar ka siiya waxa jira in badan oo aan awoodin in badan oo aan dabka loo shidin waxaan leeyahay war ilaahay inta ka cabsataa maciishada dadka u jabiya waynu ognahay waxaynu waxa soo siisataan inay wax yar tahay halkan marka la yimaadana inaad daa ka dhigisan hay waxaan leeyahay xukuumadda iyada ka mas'uula dadkan iyo shacabkan iyadaana u dhaaratay iyadaana runtii maanta ay tahay inay wax ka qabato waxaan leeyahay war ummada ka daaya haddii aan waxba u qabanaynin ka daaya waxaan ku kordhinaysaan iyo cashuuraan aan kor ugu qaadaysaan iyadoo markii horeba ay la irdarnaayeen kulliba baalka maciishad kacday marka waxa loo baahan yahay war ummada haddii noqoto aad u ganacsato iyo hadday noqoto aad u madaxweynaha war ummada u jabiyaan leenahay maanta marka laga sii siiyo aad u bariiskii $12 tii kale $12 laga soo siiyo ay jirto runtii wax shaqa aanay jirin maxay ku yeelan kartaa Shaakir oo weyn wada ognahay oo waxay ku yeelanaysaa waa saameyn marka waxaan leeyahay war saameyn weyn oo arki saambi ku samaysay hoos uga dhiga dadka danyarta ah ama dhammaan ummada reer Soomaaliland aad buu saameeyey waayo maciishadii korba u kacday waxa yaabaa dawladdu waa go'aamay soo saartay in sarifka hoos loo dhigayo in sixir barka laga qabanayo wixii haddana exactly sideedu ma fulin dawladduna warba uma hayso nacyo heerka u marayo sixir bararku maciishada kor u kacday oo waxba laga qaban
haddaan wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu aan la socon sixirka iyo waxaan lagu iibinayo cuntada iyo bakhaarada ay siinayaan dadka ganacsada ay siinayaan aan la socon runtii culayskii iyo damageki wuxuu ku dhacaya dadkii dayartaha buu ku dhacaya qodobada soo saartay xataa alaan wax muuqda oo aan odhan karo waxbay ka qabatay aanay jirin dowladdu inay bedesho istaraatiijiyadda ay runtii ay ula dagaalamayso sixir bararka iyo inflation ka jira ee waddanka saameeyey oo ay habkan imika u martay habkoole ugu wareegto oo ay isku saameysho sixir bararka iyo dadka danyarta ah iyo tallaabada ay qaadso ay ku salayso waaqiciga jira ee bulshada haysa runtii waa iyadaa ka mas-uula ummaddan iyadaa la weydiinaya maanta qiyaamaha iyadun baa la weydiinayaayo dayada kulli mas-uul raacitihii madaxweynisaa ka mas-uula ummaddan isagaa xilka u qaaday isagoo malaga xisaabtamaya ka fakiirka iyo ka liitay ka danyarka ah iyo ganacsadan waxay doonto wasigaiibinaysa waxay doonto siinayso aan sixir loo jarayn oo runtii aan la socon wasaaraddu ganacsiga aan la socon iyo dowladduba run ahaantii dee bini aadamka waxay ku nool yihiin laba shay bay ku nool yihiin oo oxygiintii iyo caafimaadka oo halmida bointiga labaadna waa cuntadii oo wixii la quudanayaya haddii ummadda cuntadu ay ka xumaato ama cuntada sixir barar kaga dhaco ama jeebku ka yara jilco run ahaantii saameyn weyn bay ku yaalanaysaa run ahaantii innagana iska daa wax kale oo dee sanad walba ugu yaraan 10 jeer baa qiimadeenu kor u kacda dadkeennuna ma dareemaan runtii taasina waa waxa bulshadeennu ay kalaasiska u kala yeelatay berigii hore dadku isku wada mid bay ahaayeen cuntaduna waxay ahayd wax jaban oo dadku ay goyn karayaan dadku waxbay la soo bixi jireen waxay yara dabadda uga yimaadaan waxay ahaan jireen waxda qiimaheedii ay jari karayaan bulshadii iska bixin karayaan taasina imika waxay ku soconaa inaynu sidii hindiya dadka qaybi naga midana ay gidaarada seexatay hambada cunto qaybi naga midana ay maalintii $2000 isku qadayso taasina run ahaantii waa mid aan inaga inoo wacnayn dhaqan ahaan iyo umad ahaan iyo soomaali ahaanba horta macaashada dalmiga kacday waxaa laga yaabaa inay dee ku saameynta ku leeday xoolo iblaanta soomaaliya o dhan ka jirta oo xoolaha iibkoodu aanu furayn dee oo xumaaday lambar wan waa kow tan ganacsatada nin waliba wuxuu keena waa laga iibsadaa risqana ilaahay baa bixiya wax gaajo u baktaya maanta burcama jooganoo layidhi gaajo u dhintay maba jirto wax qaad uu cuno daydayo mooyaane wax gaajo u dhintay dalkoo ma laha haba sheegin waa baktiyaayaba oo la yidhahdo qofkaa waxaa dishay gaajo runtii adigu camalaan ay keentay xoolo iblaanta waa jirtaa waxay dowladdu gacmaha noogu haysaana ma jirto iyadii baaban dowladdu dhowr iyo 10 kale oo wajiyaa ku kala jeeda oo xusbiya isu haysataba allaha weyna cadiimkaa ayaa ummaddan arsaaqa oo wax siiya risqaygana haya waxaan leyna dowladda si cadaalada talada waddanka idinkaga hayay imika xusbiga kulmayaa sheegayaa si xalaala doorashadu ha u dhacdo imika waan ognahay bulshada dee dhammaan haddaynu eegno dabaqadaha bulshadu tahay oo dhan ee si weyn buu saameeyey sixirbararku ama maciishadu ber dhawad weyn ogeyn waxaa lasoo saaray mar shaaha kor loo qaaday 1500 laga dhigay markiiba oo la xirxiray shahlayaashii laakiin waxaa jirta ganacsatada sarsare ee wax soo dejisa weli wax tallaabo laga qaaday mayna arag markaa kolley waxa muhiima ba ilata xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo cid kastoo ku shaqale iyo rugta ganacsiga lafteeda dhammaantood inay kaantaroolaan baa loo bahanyay maciishadda iyadoo la halkan had iyo jeer markaa doolarku kaco ayaynu qaylinaayo inaana wax dhacay sixirbarar sixirbararku ma aha markuu kaco doolarku ama uu hoos u dhaco laakiin sixirbararku waxa weeyaan ugu weyni halka bulshada ka saameeya waa shaygan oon kaskiisii saxda ay taagnayn ama qiimihii la soo siiyey waayo ninkan ganacsadaha alaabta soo dejiyo cashuur baa laga qaadaa cashuurtii iyo shaygii intuu ku joogay si uu faa'iido waynu saaraa lacag dul saara kii soo qaadanayna saas le waynu saaraa waxaasoo dhan waxay fuulayaan qofka danyarta ama shacabka ee isagu nolol maalmeedkiisaba kusoo hela si adag markaa kolley waxay la tahay arrintaa xukuumaddu ka hor intaanay dalka qabsan xukuumadda maanta haysata waxyaabaha aad kugu olayi jirtay waxaa ka mid ahaa ganacsiga ayaanu iyo maxaa maciishadaasan wax ka qabanaynaa kicitaanka soorta ama daruuriyaadka ee dadka bilaadanka ku nool yahay uu raashinku ka mid yahay dawadu ka mid tahay dharku ka mid yahay runtii saameyn badan bay 10 sano u dambeeyay ama 12 sano u lahayd taas sababteeda waxaa iska leh sababta ugu weyn arrinta keenaysa waxa weeye dalka waxa uu xidhayay ganacsata gaara oo kooto ku haysata ganacsiga waa public waa private wax dowladda gacanta ugu jiro runtii la taaban karo maanta loona karo dowladdu waxaasi ha jabisana dee meesha ma jiraan oo dadku dowladda inuu ku noolaado wey laakiin dadka in badanna ay dhimato laato oo cuntala-aan u laato dawaala-aan u laato inflation ama sixirbarar u laato in yaroo koobana aynu laato runtii dee waa wax laga wanaagsan yahay runtii waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad rasmi in laga yeesho oo shirweyne qaran la isugu yimaado ummaddu leedahay
ودكي سبيشا ردد كراس فوكتا كراسي غوغل كتوغير هار غران كراسي سيدي ووين يدي دات كنديا تدي باتو كوكري سو ردد بوسيد ريد كي يو ردد سان فالكو مد محلجي انا يسوي مدن هي مريسي مريستر اوف كوميرس سارد كراسك انا ديجي سوسيا سات وغنى ستة لوغادة دينيو دينتي كوتا for example تايوان وحالجي ويسكي نوكا كانو كيلوغا بريسكو وجوغو سوى سناتية مركو برعي مدن وحويش وشنكونا موال حكوشن وين كودو دي محايتن ستولار سوى نغضان مركز سوى مدن لا تما هادي عرفتو هالكن كوشي سوى توها نغضونتا ان اخر كشعب جينتي ان يرو كوبان وادو يرو بغوكي 5% هاي دبغية دادي سان وما عشان وحوي وما عشان دمارين بمارين كسيد بيسا سيكاية تانا وحا وي ودولد بدا كنترول قا عن قرصتي كنترولين يقف كستاوي وحضور ويسكسين يو يقمرك سامين يصدق كدن يرتا قف كستاوي سامين يصدق ملا حي سامين يسا نتيرة سامين يسا نتبع وحوي وقرصيا بلا حدود كنترول كلا هين وحلي قرصتي ده في الشمال لان ندك على رشك كوك عنيسا ودك هني ما حدك ره وجهنبية ودك هني وحنول الله ايجا dadkiina oo wax macquul ah sir macquul ah ka siya ee maalinta maanta ka sii dambaysaa si kicinina dawladdu wax weey inay kara kaantarosho oo qiimo u soo jirto oo dollarka ka caayo maalin kasta oo ay u soo jirto qiimo sax ma inta lag marka ku yartay dadka dayrta ku dhaal magaalada wallahi waa sameynto ku weey dollarka ma geeyay anjas riski dollar baa lagii miyay xorti dollar baa lagii miyay goosheri gara wala leey dollar kana dadkan dollar ma sha Allah baa sta waa wax laga qabtay mooyaan waka suurtagalay dowlad hore oran lahaa in dadka dayrta in laga dhimo miceeshada oo hoos loo eego taas aan markii hore gaarsiinaya dawladda Soomaaliland iyo wasaaradda ganacsiga kaan ugu waxaan ahay in xog maala waxaan qaataa Soomaaliland wax doonaya kuma shaqeeyo runtii in bakhaarka aad la gashaa lacagta laanta waxba kaaga qaban mayso markaa waxaan wasaaradda ganacsiga oran lahaa een marka hore ayada lafteedu horta xilkii ay dalka iyo umada u haysay ha ka soo baxdo kan aan ku wareejiyo wariyahayaga magaalada Gabeeley guuleed Ilgacas wariyahayaga nooga soo waraba magaalada Burco ee gobolka Togdheer aad ayuu u mahadsan yahay annaguna waxaan u falqayn doonaa isla markaasina shacabka reer Gabeeley weydiin doonaa sida ay u arkaan miciishada maalinba maalinta ka dambeysa korosi ka asa isla markaasina ayna iibsan kariin bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabeeley maxaa u sababa raxiin horta wallahi sixir bararku biryahan aad iyo aad ayuu ino sameeyay oo wax muddo sanadahan u dambeeyay in wax weyn sixir barar wax weyn kors oo ay koos aanu jirin baan marka waxaan malaynayaa dabaqada imka ugu sareysa mooyna dabaqadii hoose iyo wixii dhexe intii meesho ka sii baxayaan iyada wax weyn wadanka iyo wax weyn gacmaas la wada gaaray oo waxaan meel walba wax weyn dadkii wada moodeen inuu ganacsi uu shaqeynayo maxaa maciishada mar walba kor u qaadaya oo ay u soo degi laadeen een runtii horta waxaanu marka koowaad aanu dhaliisha u soo jeedinana oo aan leenahay waxa weeyaan koow waxa ka ganacsada waayo waxa arkaysa markasta oo waxa weeyaan ama doorku yara jabo shay kasta halkiisii uu iska sii ahanaya marka horta marka koowaad waxaan dhaliilaynaa oo aan leenahay waxa weeyaan waxa ka bedelan ganacsada dalku een sidoo kale een xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqanaa een in waxa weeyaan barnaamijkii aha in waxa weeyaan sixir barka hoos loo dhigo in waxa weeyaan isagana wax laga qabto runtii markii horeysay xukuumadu hawl beelka ka gashay laakiin inta wixii ka dambeysay dawladdu waxba kama hayno marka waxaan leenahay waxa weeyaan hawshaana ala isku dayo een dadweynahana waxaan ugu baaqnaa een markasta in waxa weeyaan iyagu isku duubnaadaan oo waxyaabaha waxa weeyaan dib keenaya ummada waxa weeyaan een aan u fiicneyn ka soo horjeestaan oo waxa weeyaan rayiga cabiraan oo dhaadan waxa sanuma fiicna een xukuumadna runtii talaabooyinka hore qaaday waan ku hambalyeynaynaa imikana waxa ka sugannaa inay waxa weeyaan een mar labaad ay halka ku celiso een ganacsadana si gaar ah loo xisaabtamo een waxa weeyaan de dollarkana runtii si la sheegay dawladda ilaa waxa weeyaan xukuumadu lacag badan bay ururisay de lacagtiina ka sugannaa inay waxa weeyaan suuqa la soo galiyo si dollarka iyo waxa weeyaan miciishada baa u jaban horta ugu horeyn waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland inaad u naxariisataan bulshadiina waxaan igi iibsinaysaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqi lahaa inay xeerarka iyo qawaaniinta ay soo dejiso ku ilaaliso ganacsatadooda oo ay la saarto marmarka qaarkood ay u sameeyso casho dhaaf si ay dadkana u naxariistaan bulshadu waa dad isku xiran ilaahay subxaanahu wa ta'aala ana
كتاب كيس القرآن كواحد نقولش جينا نسكن حريص إنه وحن وباقي أمر الله بعدي مر سدحات جناسة تدريس ومال إنه ورح حريستان تدكوا قتل عسان يطيرتها إن أبودين معيشة مر بمر كقدم بيسا ديب أصي قاليو بس. طاوض يا لنتا وحن كسو كوبنا برنامج كاركتيدا تدوينها أو تطبعات كستا حلقنا وكلا كدا وطان تلفيشك عالمي جساب برنامج كواحد إلنا سعوسية أني قو عالفة هذا وحانا إقلا قيب قاطا ورياشيقا قبل الله كردوان ضلك كسوان تطبعات كنا وحي إقلا قيب قادنا يي ورياشا قولد علي إبراهيم إلقا عصي شاكر عبدي أحمد انتاينوكو كل ما ينو برنامج هذا ضنبه واني اعرف هذا يا دما ورياشي قال قيب قاطي وان كغتغينا سداسيون بدغليو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.